su-aal baa idi weydiisay mudana guddoomiye si degan oo aan ka fiirsaday baana kaaga jawaabay eedeymo badan ba aniga la ii soo jeediyey maa hal eedeyn xafiiska ilaalinta wuxuu ii soo jeediyey anigu kufsi baan galay xafiisku xeer ilaalinta wuxuu ii soo jeediyey kufsi wuxuu ii soo jeediyey dil wuxuu ii soo jeediyey afduub wuxuu ii soo jeediyey khalkhalgelin amni soo sidaa maaha ina xareen okay anigu kufsi baan galay mudana guddoomiye sharaxaad ka bixi kufsiga ay saa u gashay iyo cidda kula gashay wax dil oo aan galayna ma jirto waa ku maqalay kufsi baa gashay yaa kufsatay caaisha kufsatay soos subxaanallah noo sharaxaad naga sii su-aale ii weydii kufsigu noocuu ahaa yaa kala qayb qaatay maxaa shaydaan baa kolley sabab u ahay maxaa khasbay waxa inaad geysatid anigu waxaa weeyaan kufsigaasi waxaa iga dhaadhiciyey igu qanciyey inaan galo goobjoogna ka ahaado cabdishakuur maxamed dige cabdishakuur maxamed dige subax buu dhacay gurigiisuna ka dhacay 2 saac subaxnimo ilaa 2 saac bar caaisha isagaa afduubay isagaa gurigiisa geeyey anigu waa uu soo wacay keliya cabdishakuur maxamed dige waxaa degan isaga iyo hooyadiis may aniga isagaa ii yeeray yidhi waan kuu baahanahay darisna waa ahayn iska soo horjeeda waan is aragnay anoo gurigeyga hortaagan waan ku rabaa buu yidhi imo anoo gurigeyga hortaagan waan labistay waan baxay gurigiisaan ugu tegay oo qol irid banaanoo aniga iga soo horjeedaa waxaan u tegey isagoo qolka ku haysta caaisha waana xaqiiq waxa aan ka hadlayo anigu cid i khasabtay cid waxaa weeyaan ii hanjabtay cid isasabtay inaan xaqiiqada ka hadlo midna ma jirto waxa aan ka hadlaya waan weyse qabaa waa xaqiiq ilaahayna igu ogey waxaa weeyaan waxaan rabaa inay maxkamaddu sidaa ii fahamto cabdishakuur isagaa ii yeeray gurigiisaanan ugu tegey dabadeed waxaan u tegey isagoo qolkiisa irid banaankaa ku haysta caaisho una xirxiranta muddo dood dheer ah kadib iyo cabsi fara badan oo aan dareemay wuxuu igu qanciyey wax fudud oo dhammaanaya inay yihiin waxaa weeyaan shaydaan baana ii kasbay anigu kufsi baan sameeyey goobtii faldambiyeedkana waan ka tegey caaisho oo nool waxyaabaha igu qanciya waxaa ka mid a in uu sii dayn doono markay hawshu dhammaato wixii intaa ka dambeeyana wixii aan mudano iyo se wax noqdaan la arki doono muddo saacada ah kadib goor gabalkii uu dhacay wuxuu ii sheegay in ay ka fursan weyday maadaama uu anigii iga da-wen yahay in badan inay ka fursan weyday inuu sharaftiisa ilaaliyo inaan ka dhalinyaraysanayo haddii berri waxaa dhacaan in anigu aan ka soo kaban karo xagga da-da ama waxaa weeyaan xagga sharaftaba isagu wuxuu yidhi waan kaa da-weynahay haddii arrintaas ay soo bixi lahayd dhibka ugu weyn iyo sharaf darrada ugu weyn anuu igu dhici lahaa kufsiga gabadha dabadeed go-aanka weyn oo aan qaatay baa wuxuu yahay markii aad iga tagtay buu yidhi inaan dila caaisho anoo keligeeya gurigiisaan uga tegay mudana guddoomiye aniga iyo isaga iyo waxaan ahay nin eedaysanaa oo aan hadda goobta fadhin aadan maxamuud cabdille cabdille maxamuud cabdille maxamuud cabdille yes dhalinyarada raas ahaan iyo qabiil ahaan baan wadaagnaa dadkana waan isugu badinaayo dugsigii saraan wada qaadanay waxbarashada galkacyuuna degan yahay aadan maxamuud cabdille yes waana reer gaalkacyood waa kaa waxaa weeyaan cabdishakuur waa yaqaan saddexdii naas labadii naas iyo cabdishakuur saddexdii naas way cidda dembiga gashay mudana guddoomiye waxaa weeyaan
aadan da-aadda aniga hal sanaan ka weynahay ama 2 sano wax noocaasa markii aan qiyaaso markii aan qiyaaso da'diisa ma garat walaalkay meesha waxaa keenay baa waxay tahay inaan isku DNA noqonnay iyo inaan isku hidaraac noqonnay taasna waxaan ku mari karaa waxa weeyaan shareecada iyo kitaabka anoo ku dhaaranay xaqiiqada aniga iyo aadan kufsigaan ka qayb qaadanay maya isku mar baan ka baxnay guriga aniga aadan isku xilli baan ka baxnay markii aan kufsiga geysanay cabdishakuur wuxuu nagula taliyey waxaana inay kufsi keliya noqon doonaan waxa weeyaan xaaladdu markay kala degtana uu gabadha sii dayn doono sidaasaan go-aan ku gaarnay waan ka tagnay anigu magaaladan aaday aadan magaaladan isku sii raacnay waa kala tagnay hal mar hal mar in badan buu nooga sii horreeyey gurigiisay taalla gabadha si ama dembi weligay laamaha amniga imaysan qaban saldhigna kuma baryin magaceyguna oobi ma gelin cabdishakuur 2 guri oo iska soo horjeedaan deganahay dariiqun baa noo dhexeeya qiyaastii ku qiyaasan 12 mitir 12 tallaabo waxa weeyaan waxaan kaloo caddaynayaa walaalkay inuu dembigaa berri ka yahay anoon laygu khasbin anoon wax kale la ii sheegin midna xaqiiqadaan sheegaya si fiican deris baa ahayn si fiican may subaxaas markii aan weydiiyey cabdishakuur oo aan u sababeeyey aan ku idhi sababta nagu kalifi karta waa maxay adoo gurigaaga noogu yeeray aniga aadanba inaan falkan kula galna maxay tahay waa mid aniga maskaxdeeda iyo go-aankayga ka yimid buu yidhi anaa gabadha rabay anaa gabadha waqti dheer daba socday idinkuna waxa weeyaan maadaama goobtii faldambiyeedka uu ka dhacaya aad ila joogtaan waxaad ku khasbanaan doontaan waxa weeyaan inaad falkan ila gashaan haddii aydan ila gelin gabadhu iyadoo nabad qabtaan sii dayn doonaa waxa weeyaan wejiyadiinana way aragta wayna idin sheegi doontaa cid idinka aamini doontana ma jirto inaad falkaas waxa weeye aydan geysan may gabar walaashiisa oo umushay bay inta badan ku mashquulsanaan jirta cabdishakuur hooyadiisu ii sheegay qolkuna irid bannaan buu ahaa carruur yar yara unbaa joogtay isagii hooyadiis iyo wiil walaalkiis oo xanuunsan oo qol ku xidhan oo waalan macna habeennimadii isoo gurigiisa ku hor qayilayaan soo maray anoo magaalada ka imid waxaan ku idhi ilaa haddeertaan wax dhawaqoo isoo gaaray ma jirto gabadhii maxaad usii dayn weyda aawe anoo sharaftayda iyo da-da aan idinka weynahay tix raacaya waxaan go-aan ku gaaray buu yidhi inaan gabadha dilo dil kadibna waxaan u raaciyey inaan magaalada meel ka baxsan meydkeedii geeyey intaa markuu ii sheegay anigu gurigaygaan iska galay go-aanna waxaan ku gaaray wax walboo soo baxa xaqiiqadu inaysan isqarin doonin sida maantaba xaqiiqada usoo baxay kadib salaada subax waxaan ku waabidariistay waxaa la yidhi xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaacaa cabdishakuur waan ku dhammaynayaa cabdishakuur wuxuu ii sheegay gabadha meydkeeda inuu bannaanka geeyey anna salaadii subax aan u tukanaya qaylo dariskaan ku waabariistay iyo gabadha meydkeedoo yaalla meel isaga gurigiisa aan saa uga fogey anigu may laakiin dadkii la qaaday baan wax ka raacay may dadkii isbitaalka gabadha meydkeeda geeyey baan ka wadaa subaxnimadii markii la toosay b s f ta aniga wareysatay aadan waa u yeertay habeenada ka mida kadibna dee maxaabiista waa la kala qarinayay sibaa loo kala qarinayay aadan maxaabiistii garowa loo soo qaaday kuma jirin mana garan kara sababta su-aalaa la weydiiyey may ilaa iyo markii ugu dambeysay hoggaanka c I d da oo xabsigu igu soo booqday mid aan geystay iyo dembi aniga iyo yaalla midna maaha iyo mid aan galabsaday ciqaabta aan hadda ku jiro ilaahay baana igu og laamaha amniga waa la weydiin karaa weligii saldhiga lagama yeerin laamaha dukumeenti daraa kale waa la weydiin karaa magaca hooyaday waa ku qoran yahay laysan dareef magaca hooyaday waa ku qoran yahay laan walba wax dembi aan gabadha ilmaha sakiirkaan u geystay ma jiro